waxaa la yiraahdaa doctor amin cabdullaahi. Waxaan ahay dhakhtar soomaaliyeed oo dhakhtarka caruurta magaalada muqdisho ka howlgala. Sidoo kaleeto waxaan kamid ahay dadka suugaanyahanada oo suugaanta sameeya. Shiiqa, waxaan rabaa inaan hadduu ilaah yiraa su-aal weydiiyo, sidoo kalena factis xaqiiqo ah oo dhacda ah oo aniga xitaa aan la kulmay inaan dadka la wadaago si aan u ogaano dhibaatada ay qabyaaladdu ku leedahay dadkeena soomaaliyeed. Waxaa dhacday, aniga waxaan ahay dhakhtar caruur, waxaa dhacday in maalin maalmaha kamida la ii keeno cunug yar oo dhiiggeri qaba. Cunuga dhiiggerida qaba waxaa jirta hooyadii asiga dhashay, waxaa la dhashay walaal ka soo jeeda dadka soomaalida ee yeesto ama ee magac liido oo dadka aadka loo yeesto soomaalideena qabiilada, iyadoo sidoo hadda shiiqa noo sheegay ummadda ilaahay ay siman yihiin oo magac iyo mansaba loo siman yahay oo sagaal bil lagu dhashay oo muslim la wada yahay. Haddana ninka asiga ahi wuxuu ahay qabiilada soomaalida ee yeesto, abtigii wuxuu ku dhiig noqday cunugii, weliba dhiiggiisa wuxuu ahay dhiigga soomaalida. Waxa waaye dhahna waa dhiig dhib badan, caadi ahaana dhiig reera waaye oo inta badan la helin. Awowgii dhalay gabadhan aabihii, yacni cunugan yar aabihii, ayaa wuxuu diiday, wuxuu yidhi dhiiggii ninkaa lagu shubi maayo wiilkeyga, oo xaqiiqa ah u dhacday, dhiiggii ninkaa wiilkeyga lagu shubi maayo. Markay taa dhacday, marka arrintii markaan baaraan waxaan ogaaday kadib in arrinta sababta taas tahay. Marka aniga ninkana wuxuu doonayaa inuu nafsad badbaadiyo, aniga marka taa waxay u kaliftay maadaama aan suugaantana curiyo oon suugaanta aan sameeyo inaan gabay ka sameeyo. Gabaygaasoo runtii waxa waaye aan rabin in la wadaago asigana. Waxaan yidhi marka aniga aan amiin ahay ilaa iyo waagaan yaraa waxaa jira wax dhegahayga maqli jireen. Marka waxaan yidhi markii aan yaraay, markii aan garaad yeeshay iyo maanta gelinkaanba, midgaan iyo madhibaan baan maqlaa maalin iyo leyle, micnahaas xaggee laga milkiyaana marinkeene? Ma diintaana tiri waa midgaan ruux muslimaheedhe, mawlihiinna uumee dunida maamul keligii leh, madow iyo caddaan kii muslim wou mid qura uune, middaas yaan la moogaan mar qura maanka taa geliya. Soomaali maranay dadkaad magac abbaas siiday, kama maaranteen maalin qura midda xaqiiqdaay? Masnacada ilaahay baree munowac dhowr cayna, macdantoo la tumo iyo maxaar midiyo soo faysan, kama muunad wacan oo maqaar laga marin keenay, iyo dhowr masaaniic ayay maamul hayaane? Injineera mudan oo milkiya magac soomaali, oo maalig nagu dayqay baad magac xumaysiine, meher iyo markaati uma galo baad ku murantiine, mid yaroonin leeyahay maqlo maalig uga yaaba, ruux mawle aan garanin baa mudan faquuqaada, midgaan iyo madhimaan waa midka ammaanka xoolaa leh, oon meher iyo maamuus mudneen mabase yeeshiine, muslimiinta soomaalida ayaan la magac liidin. Gabaygaa xaqiiqatan maadaaba aan yacni dhakhtar ahay oo aan inta badan suugaanta ku badneen, haddana gabaygaas maalinka ayadaa intaana shaqadeeda ka tegin aan sameeyey oo arrintaas igu kaliftay. Waxaa jirta marka oo aan rabay inaan shiiqa aan ka codsado aan weydiiyo culimmada Soomaaliyeed, sidaan wada ogsoonnahay, sida inta badanba aan u arag marka laga reebo abwaanki Soomaalida laha caafiyo sangub oo ka hadlayo arkay qabyaaladaas weliba barnaamijkan gaarka ah, oo aaminsanahay inuu yahay meesha aslanba ee ka bilaabatay qabyaalada iyo faquuqa Soomaalida. Marka laga reebo midda qabiilada waaweyn dhexdooda isku hayaan xoog iyo awood isku sheegtaan ay tahay, laakiin dadkaas goonida ee layaso ee dadka kale laga saaray ee la guursanaynin ee lala macaamilaynin, waxaan aaminsan inay tahay midda koowaad ee ka bilaabatay. Marka culummada Soomaaliyeed si daaragti inay ugu hadlaan arrintaas oo ay arrintaas xoogga saaraan, maadaama wax kasta la bedeli karo, oo aan ognahay in koonka Ilaahay asoo qof yacni muslimiina joogin nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu la yimaaday diinteennan wanaagsan islaamka ah, dadkiina uu bedelay ilaa ay u noqday dadkii adduunka inay diinta islaamka maamusho ilaa ay noqotay, aan ogsoonnahay maxaa culimmada Soomaaliyeed u diiday inay arrintaas xoogga saaraan oo shiiqkanyaa ugu horeeyo. Marka waxaan rajaynayaa yacni inuu shiiq bal hadduu og yahay wax culimmada ku kalifaya arrintaas, maadaama aan ognahay inaysan aad u badneen in arrintaas xoogga la saaro, maxaa looga gaabiyay arrintaas? Runtii magacaagi muxuu ahaa? Amiin. Waxaan marka hore aad ugu faraxsanahay, waa wiil yaroo dhalinyaro ah runtii, oo haddana dhakhtar ah, oo haddana suugaan ah, ummaddeena Soomaaliyeedna wallaahi isagoo kale oo ku badan yihiin. Allah ku barakeeyo cilmigaana, Allah ku barakeeyo hawshaada. Waxay ila tahay culimmada kama aanay gaabinin in ay qabyaalada ka hadlaan, in ay arrinkan diinteeni ka soo hadashay ay runtii, sababtoo ah waa aayada qur-aana, waa axaadiis. Waxa akhrinaya marka waa culimmadii, culimmadii xumida way sheegaysaa, qabyaaladu leedahay, muxaadarooyin waa laga dhigay, wacyigelin waa laga sameeyey, laakiin culimmada maxay keliya oo ay qaban karaan waa maxay?
ها وجارسين رسولك على لي هي شقده هذا صلاة الله والسلام عليه إن أتجارسيت ها لكن إنه كل رقمه يا لبه هي وعلى لبه هي شعبك.